waxaan maanta kulan muddo saacadaha qaatay wada yeelanay xisbiyada dowladda Puntland iyo madaxtooyada. Waxa ay runtii ka wada hadleen xaaladda dalka, marxaladda uu marayo iyo doorashooyinka. Waxaan ku faraxsanahay dareenka xisbiyada iyo sida ay ugu dadaalayaan dadka faraha badan ee masuulkayaasha ah siday u heli lahayeen xaqooda. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida isimada dhaqanka, culamaa diinka, ganacsatada iyo waxgaradka kaleeto ee reer Puntland oo runtii u heelan in marxaladan dalka uu marayo si loo helo doorasho xasilan oo degan. Aad baan uga mahadcelinayaa inta dhammaan dadaalada wada. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, wadahadalladii maanta aan xisbiyada wada yeelanay waxaan isla afgarannay sidii loo dardargelin lahaa sidii doorasho dimuqraadiya oo xasilan ay u dhici lahayd. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq mar labaad uga dirayaa dadka naga ra'yi duwan oo hadda aanan halka taagnayn inaan ugu baaqno wadahadal, inaan diyaar u nahay inaan la fariisanno, inaan diyaar u nahay inaan kala xaajoonno sidii dalka shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa doorasho loo fulin lahaa. Wixii laga qabo wadahadalna aan diyaar u nahay. Waxay taasi meesha ka saaraysaa xisbiyada iyo dowladduba inay diyaar u tahay doorashooda ay diyaarka u tahay oo ah doorasho dimuqraadi ah, wadahadalna inay diyaar u tahay. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa si doorasho xasiloon u dhacdo inaan soo dhaweynayno diyaarna u nahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland gudaha iyo dibadda in ay amnigooda ilaashadaan, inay xasiladooda ilaashadaan, in nidaamkooda dowladnimo ay ilaashadaan. Nidaamka dowladnimo ee aan 25 sano jirsaday maanta wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd oo uu istaagi lahaa oo nidaamkiisa siyaasiga u noqon lahaa mid xasiloon oo degan. Annagoon ilowsanayn xaaladda gobolka Sool ama SSC Khaatimo iyo xaaladaha ka jira ee ka aloosan, annagoo iyada naftarkeena tixgelin xoog leh siinayna, ilaalinayna midnimada degaanadaas iyo siday u noqon lahaayeen degaano xasilan, ilaalinayna duruufaha dalka ku xeeran. Waxaan u furannahay in cid walba oo arrinta doorashada Puntland ay khusayso aan wadahadal kala galno si ay ku qanacsan yihiinna aan u abaarno. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo diyaar u ah inay gacan ka geysato inaanan cidna cid ka xigin. Waxaanu keliya haddaan dowladda nahay iyo xisbiyadu caddaynaynaa inaan doorasho hufan oo raalli la isaga yahay aan diyaar u nahay, inaan cidna aysan ku fakerin inay bulshadooda ay wax u dhinto. Qorigu xal ma aha, bulshadan way xasilan tahay, waxa laga hadlayo waa masiirkooda, waa inay madaxdooda doortaan. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jira, cid la jujuubaayo ma jirto, ra'yiga dadkuna waa badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka stakeholderska ama dadka qeybta ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee degaanada kala jiraan iyo cid walba, dabcan cid kastoo siyaasiya dad bay mas-uul ka tahay, dareenkooda waa tixgelinna, laakiin waxaan rabnaa in dadka dareenkiisa iyo doonistiisa la ixtiraamo, aan ka gudubno marxalo khilaafka siyaasiga ah uu isu bedelo gacankaada. Waxaan ballan qaadaynaa khaasatan anoo madaxweynaha ah Puntland inaysan dhicin in ciidanka dowladdu bulshadan inuu ilaaliyo mooyaane inuu xadgudub u geysto. Horen uma dhicin, haddana ma dhici doonta diilaha. Doorashada waxaan rabnaa midii aan soo qabanay 25 May mid lamid ah oo xasilan, oo aanan qof lagu dakhrin oo qof lagu dibindaabiyeyn oo la ogol yahay. Waxaan si gaara halka uga baaqayaa 3 degmo ee Garoowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan in doorashadeedii la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan. Xisbiyada iyo dowladduna ay diyaar u tahay inay arrintaas ay qabsoonto. Kuwa kaleetee ku xiga ee madaxtooyada iyo baarlamaanka iyadana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto si laysla ogol yahay oo waafi lagu yahay. Baaqeen waa baaq nabadeed, baaqeen waa baaq wada hadal. Waxaan rabnaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto inay degenaansho muujiyaan, madaxdooda ku kalsoonaadaan, xisbiyadooda ku kalsoonaadaan, tartanka ku kalsoonaadaan. Cidda naga ra'yi duwanna waxaan rajaynaynaa inay kusoo biirto masraxa tartanka doorashooyinka. Aad baa u mahadsantahay. Halkan waxaan caawa oo ay bishu tahay 2 December
لباكن صدح لباتنا أنكو قوانينا بريس كونفرنسي كسابسن شير مانتا أي حزبية دا من معارضكا أي حكومة دا بنتلان أي كوضا يشين قصر مدحتو يدا ورنتي لغاقا ودهاد لي أرمها سياسة بنتلان أي دور شوينكا إنو كسو وجهان لباكن لباتنا يعفر رنتي wada hadal dheer iyo wada xajood waxa la isku afkartay in la dirdirgeliyo barnaamijka democratization ka ee Puntland oo runtii aan ognahay juhdiga iyo dadaalkii badnaa ee galay iyo umadi Puntland oo runtii aad uga qayb qaadatay waxa kale oo la isku afkartay cid kasta oo tabasho qabta in gobol loo fidiyo laga la hadlo la wada xajoodo runtii waxaan yadan la isla abuurtay in aad loo soo weeyey bulshada badan ee Puntland Rabtulana ee nawaaxiyad meelaha badan isaga yimi iyo bulshada Soomaaliyeed ee runtii u timi in ay arrimaha doorashooyinka ee Puntland wixii ay ka fududeyn karaan ka fududeeyo in la soo dhaweeyo laga wada xajoodo wax kasta oo maaratay caqabadaha oo jira oo doorashada ku gadaaman si loo helo doorasho xasiloon oo wada ogol ah oo si amnayn ku dhacda waxaan kala too halkaan runtii aan caawa baaq uga direyna bulshada reer Puntland in ay amnigooda iyo xasiloonidooda qof walba baa mas'uuliyad ka saaran qof kastaaba inuu isweydiiyo wixii uu dalkiisa u qabanayo intuu san isweydiin waxa dalkiisa uu qabanayo marka inaynu amniga iyo xasiloonida aan dhamaantayn ka wada qayb qaadano qof kastaabana mas'uuliyad dhankiisa uu ka adkayo si aynu u helno doorasho si nabad ah iyo xasilooni inoo ku wada dhacdo inoo ku dhacdo cid kasta oo cabasho qabtana lala fariisto lana wada xajoodo wada aan wada hadalno waan heshiino waxaan aaminsanahay reer Puntland iyo dadka walaalahooda u yimi oo magaalada deegaanada kale ka yimi in hadii la wada fariisto tala wax ku ola la gaarin karo insha Allah waan u gaarin doonaa waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah inaynu heshiisiyo nabada oo dimuqraadiyadu hore ugu sii socoto dalkana doorasho amni ay ka dhacdo inaan wada gaarin doono intaas ayaan ku soo koobayaa mahadsantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh taarood kale waa jireen oo aan la dhalanay oo walaalaheena oo rabay inay qayb ka qaataan wafdi aad iyo aad u ballaaran oo qiimo badan oo inoo ka yimid magaalada Nairobi wafdigaas oo ka kooban culimo iyo ganacsato oo runtii la oran karo waa xulkii reer Nairobi aan ognahay wafdigan waxa uu yimaadeen arinta maanta inoo wada ognahay oo Puntland ka taagan oo ah siyaasada la isku hayo halka inay qayb ka noqdaan taasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu idin aqbalo jazaakumullahu khayran waqtigii ku habboonaa ayaa soo gurmateen wafdigan ka yimid Kenya oo 17 qof ka kooban muhiimada ay u yimaadeen waxay ahayd inay qayb ka noqdaan dadaalka socda xal raadinta socota inay qayb ka noqdaan oo isimadu wadeen oo culimadu wadeen oo aqoonyahanku wadeen oo ganacsatadu wadeen dhalinyarada iyo dumarka iyo waxgaradko dhan ay wadeen dadaalkaas in aan wixii aan ku dari karno annaguna aan ku darno muhiimada ugu weyn oo wafdigan u socdaan muhiimadaas wey wafdigu wuxuu raadinayaa in nabad wax ka muhiimsan nabad ma jirto in nabad ay ku dhamaato ismariwaaga ama isfahamdarida ka jirta magaaladan ama xukunka Puntland inay wada hadal ku dhamaato amni ku dhamaato nabad ku dhamaato ummadu markay nabad hesho waa loo tarin karaa meel aan nabadu jirinin tarin karo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis aad u yaab badan oo tusinaya nabadda inay mar kasta laga horumarinayo wax kasta ayuu wuxuu yiri man asbaxa minkum aaminan fi sirbihi mucaafa fi jasadihi indahu quutu yawmihi fakaanama uutiyat ad-dunya qofkii gurigiisa amni ku haysta amni buu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam nabadda waa in laga shaqeeya laguma gaari karo doorasho iyo xukun dhiig laguma gaari karo hadda ka hor dad baa dhintay mar kale dad baa dhintay mar kale dad baa dhintay dadka la xukumaya shareecadu ama dadka la leynayo shareecadu xukun bay ka soo saareysaa
حكم بيك قبته وإن نبض يوضع هذا يو مارك تي إساف قرد لقودنا ما يعرنتان وأنا أرنت علوم ماذا يو اسم ماذا يو كل لقودجري أنا أقول أنت أصلا غيب كان نقرينا المال لقفانو بدلان ويوحي هيد هورو مركة إيه هو قامنتا أما سوماليا أما دادك أن كمن هاي أو مقع عن ولا شغرنو حانون كاس دادك ولا كاريبا أنا قد أنا كاني دادك أنا كل مد دجان كشارية دهير كيا نيروبي داد بدن وي داد بدن بعد دجان وربلان واحد دجان داد لبنا شيء ربلان أو بدن مركي لبكو ومارتي سو قاري شرب يقاتين وحي قان سدين إني جد وصو دران قروي حال كان نقضة وحكر هذه حال كثير قروي لقر هذه يبدلان وحال صدري قد يغان هذا إذن أرفع ليه وليكمل نقضة حالك لغا قوبة إن شاء الله ماشي لي هذا بدلاً قروي تهارات كالواجرين وان لرد لاني وولا ليه أنا وربي إني قيبك قاتان لكن غير بدلاً باقوان كان قاتو يورمرك هوري إنو بدلاً يلا وحيد حالسان جرتي إنو أرنتي أنا بالهورت أينو وقنو هدي بايكا وين اعتمادو هديد ولا قاري دونا ولا ليال أنا وماشي كان يبي تصور مالي وماشي أبلاً تهي ويجي خير بدل ماشي أبلاً ينو هانتي يترى بكو هاي استا ويجي وحنا سلنا هاي حالك وعلي هدي أو مارت المهم دومان خيات كيارة نما دليل المها كان كان فوقين وكان واحد سلنا هاي ماشي hanti buldan iyo tirada buldan ay joogtay jaariyad baad ka timaadeero qayb fi ambad keli doontan insha Allah waxaad wadaan waxba laga qaadan doona wixii kale oo laga horeeyay oo garaadiy laha oo ismadaha oo wax garad laha meelo marsida uu sheekh maxamed meel fi ambay marinaya anagana wax filayna inaan wax ku kamno ma insha Allah inaan waxba ka bedelayn waxaan rajaynaynaa waxa laga filayo buldan waxaanu khayr u yahay hanjirta ilaahay inuu naga soo saaro